kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal halkaa nagala socotaan waa shabeela janel iyo caasimadda janel oo aynu ku soo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aada nagu soo birayso hilmaaman in sabskribeka aad nagu taageertid si muuqaalo ceynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay laba iyo labaatanka bisha sagaalaada sebtember ee sanadkan ayaynu ku guda jirno waxaynu fiirin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee bariga dhexe waxaana ku horreynaya xubnaha hubaysan ee shahiid ciisadiin ul kasaam garabka military ee xamaas oo maanta markaasi soo bandhigay weerar aad culus oo ay la beegsadeen cagaf cagaf nooca d nine ka ah oo ciidamada xagjirka ee yuhuudda ay markaasi wateen taasi oo ay ku burburiyeen gantaalada halista ah ee barakaysan ee muqaawamada falastiin ee khaso ka dagaalamaya ay haystaan ee gowaariada gaashaamaan markaasi lagu burburiyo kana waa weerarkii ugu horeeyey ee labada weerar ee al khasaam ay maanta markaasi sheegteen oo ay ka geysteen marinka khise ee falastiin weerarkan isaga ah ee cagaf cagaftan dinainta ay markaasi ku burburiyeen ayaa alkhasaam waxa ay ka geysteen degaanka ashawka ee dhanka bari oga beegan caasimada rafax ee koonfurta marinka khase ee falastiin sidoo kale alkhasaam waxaa maanta ay markaasi ku guulaysteen in dagaalamayaashooda ay ciidamo yahuudi ah oo xag jir ah أو كم يدنع كورة دولان كوك هذا يمرن فلسطين ان الحاق رحا أي مركزي كلاك هل كاسي يضع هل أي مركزي كوسق نعيم صدر الشعبي بريا مجالد الرفع كونفروت مرن كجزء فلسطين هل كاسي على الغسام مرتدو تلغرام كاي أي مركزي إن أي مركاسي بقت جا يهودا يرجع وعيد هذا ديار هل كاسي الواقع هذا أو مانتا أي كلاك تان الرفع. shalayto <Sedlingalı> oo sabti ahayd waxaynu xusuusanaa in exubnahan muqaawamada falastiin ee marinka khaze ee falastiin markaasi ka dagaalamayo in ay sidoo kale burburiyeen oo weerar xoog leh ay la egteen cagaf cagaf ciidamada yahuuda ay wateen taasi oo ay ku weerareen bariga magaalada rafax ee koonfurta marinka khaze ee falastiin sidoo kale shalayto aynu ogeen in dagaalamayaasha al khasaam laba guri oo ku yaalla halkaasi oo ciidamo badan oo yuhuudi ah ay ku sugnaayeen ayaa hal mar oo keliya waxa ay u dhexgeliyeen ama ay ku weerareenba gantaalada halista ah ee barakaysan ee dagaalamayaasha geesiyaasha ah ee marinka khise ee falastiin ay haystaan welina ay ku dagaalamayaen hal mar markii ay gantaaladan antipersonaalka iyo antifortificationka loo yaqaano ee walxaha qarxa ee aadka u xooggan markaassii sito markii ay ku dhaceen labadaasii guri oo ciidamada yuhuudda ae xagjirka ah ay dullaanka soo qaaday ay ku dhuumaalaysanayeen waxaa dhacday in qaar badan oo ka mid ah ay goobtaasi ku baktiyeen ciidamadai yuhuudda ahaa halka qaar kalena dhaawacyadoodii diyaarado helikobtor ah halkaasi looga qaaday waxaynu aragnay warbaahinta israa'iil oo markaasi tabisay in weerar aad u xun lala eegtay ciidamada yuhuudda xilli ay ku sugnaayeen magaalada rafax iyadoona ilaa xilliyan khasaaraha rasmiga ah ee soo gaaray ciidamada yuhuudda ee halkaasi ku sugnaa ey dowladda yuhuudda ay markaasi qarinayso dhanka kale ciidamada militariga yuhuudda ee xagjirka ah ayaa maanta waxa ay markaasi sheegeen in ay hawada ku burburiyeen diyaarad daroon ah oo dhanka dalka ciraaq markaasi ka timid sida ay sheegeen radiyaha ciidamada xagjirka ee yuhuudda ayaa markaasi laga tabiyey in weerarkan uu ahaa kii saddexaad oo saacadihii hore ee maanta markaasi muqaawamada islaamiga ee waddankaasi ciraaq ay markaasi la eegteen ama ay ku weerareen qaybo ka mid ah dhulka la haysta ee daanta galbeed raadiyahan ayaa sheegaya in diyaaradahan daroonska ah ee dhanka ciraaq laga soo tuuray oo hawada oo hawada dalkaasi urdun soo dulmaray in hawada lagu burburiyay islamarkaana aanu jirin wax khasaare ah ama burbur ah oo ka dhashay weeraradaasi waa sida ay sheegteen ha yeeshee dhanka kale xubnaha muqaawamada islaamiga ee dalkaasi ciraaq si oo war qoraal ah soo saaray ayaa iyagana waxa ay markaasi sheegeen in gantaal balistig ah iyo diyaarado daroon ah oo walxaga qarxa markaasi siday in ay ku weerareen qeybo ka mid ah isra-el isla markaana ay xaqiijiyeenba in subaxnimadii hore ee maanta weerarkan khasaaro xoog leh uu markaasi ka geystay halka uu bartilmaameedka ahaa oo ay sheegeen inay ahayd baxarun istraatiiji ah oo yuhuudda ugu taalla dhulka la haysta ee falastiin xubnahan oo ay ku midaysan yihiin dhammaan ee ururada hubaysan ee iraan taageerada ka haysta ee ka dagaalamo dalkaasi ciraaq ayaa taniya xilligii yuhuudda ay xasuuqay iyo burburka ay ka bilaabeen marinka khisa ee falastiin waxamedafiic gantaallo balistig ah iyo diyaarado daroons ah ay markaasi ku weerarayaan isra'il si la mid ah saldhigyada ciidamada maraykanka ay ku leeyihiin ciraaq iyo suuriya iyagoona taageero uga muujinaya weeraradan shacabka falastiniinta ah ee marinka haza ee falastiin markaasi lagu gumaadayo dhanka kale sarkaal horey usoo hoggaamiyey ciidamada sirdoonka israael ee muusad ayaa maanta ku eedeeyey ra-iisul wasaare benyamin netanyahu in uu markaasi mudnaanta koowaad uu isagu markaasi e siiyey in weerar aargudasho ah ay yahuudda qaadaan islamarkaana uu dhagaha ka furaystay cabashada ay soo gudbanayaan qoysaska israa'iiliinta lagu haya marinka khaze ee falastiin kuwaasi oo dalbanayo in israa'iiliintan xagjirka ah ee halkaasi lagu hayo in lasoo badbaadiyo tamir berdo oo soo hogaamiyey ciidamada sirdoonka israa'eil ee muusaad laba kun koo iyo tobankii ilaan laba kun iyo lix iyo tobankii ayaa markaasi sheegay in ay wanaagsanaydba in dowladda netanyahu ay markaasi aqbasho heshiiskii xabajoojinta iyo maxaabiis beddelashada oo xamaas ay usoo bandhigeen yuhuudda oktoobar sideedeedii ee sannadkii aynu soo dhaafnay ha yeeshee wuxuu sheegay inay nasiib xumo tahay in netanyahu uu markaasi go-aansaday in shacabka falastiniinta ee kaza uu markaasi xasuuqo isla markaana xitaa uu isku dayo in xal military uu markaasi kusoo badbaadiyey israa'iliintan taasi o uu sheegay in marnaba aysan suurtagelin waxaana badankooda israa'iliintan xagjirka ah uu markaasi sheegay in ay ku baktiyeen weerarada iyo duqeymaha yahudda xagjirka ah ay ka wadaan e marinka khaza ee falastiin dhanka kale ra-iisul wasaaraha israa'eil benyamin netanyahu ayaa maanta waxa uu markaasi sheegay in dowladdiisa xagjirka ah ay xaqiijin doonto in shacabka yahuudda ah ee ka soo barakacay dhulka waqooyi ee la haystay ee falastiin iyo deegaanada ku dhow xuduudda lubnaan in ay xaqiijin doonaan in ay dib ugu celiyaan halkaasi waa ku dhowaad hal sano oo yuhuuddan ay wada carareen guryahoodii ay ka qaxeen kadib markii cabsi iyo argagax ay ka qaadeen gantaalada madaafiicda iyo diyaaradaha darooska ee barakaysan ee xisbulla ay ku garaacayaan aagagan yuhuudda lagu dagaameyey ee xuduudda lubnaan iyo dhulka waqooyi ee la haysta ee falastiin maanta oo axad ah ciidamada yuhuudda waxaa e la tilmaamayaa in in ka badan afar boqol oo weerar in ay ka geysteen gudaha waddankaasi lubnaan halka xesbullah iyagana inka badan boqol iyo labaatan madaafiic ay ku garaaceen qaybo badan oo ka mid a dhulka la haysta ee falastiin waxaana sii xoogaysanayaa xiisadda ka dhex taagan labadan dhinac iyadoona wararka ay markaasi tilmaamayaan in labaduba ay qarka u saaran yihiin in dagaal culus uu markaasi ka dhex qarxo netanyahu oo isdifaacayo islamarkaana ku fashilmay qorshihii uu lahaa markii hore ee markaasi ahaaba in yuhuuddan uu dib ugu soo celiyo guryahooda ayaa maanta waxa uu markaasi sheegay in marnaba aysan aqbali doonin weeraradan uga imaanaya dhanka lubnaan ayna xaqiijin doonaan in weeraro culus ay ku qaadaan xisbullah iyo guud ahaanba wadankaasi lubnaan xisbullah uo u jawaabay netanyahu iyagana waxay sheegeen in jab xoogan ay gaarsiin doonaan yuhuudda hadii ay isku dayaan in dullaan iyo weerar ay kusoo qaadaan koonfurta wadankaasi lubnaan ama guud ahaanba ee wadanka lubnaan dhanka kale ciidamada yuhuudda ee xagjirka ah waxa ay sii kordhiyeen weerarada ay la beegsanayaan suxuufiyiinta marinka aza ee falastiin tan iyo oktoobar sanadkii aynu soo dhaafnay inkastoo caalamka guud ahaanba markaasi laga soo horjeedo weerarada caynkan oo yuhuudda ay markaasi u geysanayaan suxufiyiinta haz wasaarada warfaafinta ee marinka khaza ee falastiin ayaa maanta xaqiijisay in boqol iyo toddobaatan iyo saddex suxufi oo ka shaqaynaya gudaha maryinka kasa ee falastiin in ay ku shahiideen duqaymaha xasuuqa burburka iyo weerarada ciidamada yuhuudda ay ka wadaan khaza tan iyo oktoobar toddobadeedii ee sanadkii aynu soo dhaafnay waxaana tani ay muujinaysaa in yuhuudda ay caburinayaan oo ay hor taagan yihiin suxuufiyiintan oo markaasi ah kuwa bannaanka usoo saarayo xasuuqan joogtada ah ee yuhuudda ay ka wadaan maryinka khaza ee falastiin dhanka kale yuhuuda xag jirka ah ee hubaysan ayaa maanta waxaa qaybo badan oo ka mid a dhulka la haystay ee daanta galbeed ay ka soo afduubteen in ka badan toban qof oo falastiniin ah oo wiil yar uu qayb ka yahay kadib weeraro xalayto ilaa saaka ay ku qaadeen qaybo badan oo ka mid a dhulka la haystay ee daanta galbeed shacabkan falastiniinta ayaa badankooda laga soo afduubtay magaalooyinka khalqaliya baytulaxam eeadulkaram ramalla khaliil iyo sidoo kale magaalada dubas ayaa tan iyo oktoobar toddobadeedii ee sanadkii aynu soo dhaafnay waxaa dhulka la haysta ee daanta galbeed oo ay qayb ka tahay magaalada la haysta ee qudus oo masjidul aksa uu ku yaallo ay ka soo afduubteen in ka badan tobankun iyo siddeed boqol oo qof oo falastiniin ah oo dumar iyo caruur iyo waayeelba ay qayb ka yihiin kuwaasi oo badankooda maanta lagu hayo laguna dhibaateynaya xabsiyada yuhuudda waxaana si joogta a markaasi maalin weliba ay usoo afduubanayaan oo e shacab tira badan oo falastiniin ah xili sidoo kale ciidamadan xag jirka ee yahuudda maalin iyo habeen ay weeraro joogto ah ku hayaan guryaha qoysaska falastiniinta ay ku leeyihiin dhulka la haysta ee falastiin halkaasi oo ay ku jir dilayaan isla markaana ugu hanjabayaan qoysaskaasi dhanka kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda iraan cabaas araqji oo haatan ku sugan caasimada new york ee dalkaasi maraykanka oo uu uga qaybgalaya kulanka golaha loo dhan yahay ee qaramada midoobay ayaa waxa uu ku eedeeyay waddamada reer galbeedka in taageerada ay la garab taagan yihiin israa'iil ay sabab u yihiin weeraradan sii xoogaysanayo burburkan iyo xasuuqan yuhuudda ay ka wadaan khaza iyo dhulka la haysta ee daanta galbeed waxa uu markaasi cabaas araqshi sheegay in ciidamada yuhuudda ay xagjirka ah in haatan weeraro aada u xoogan burbur iyo xasuuq ay ku hayaan shacabka ee falastiniinta ee marinka khaze ee falastiin iyagoona isticmaalayo gantaalada iyo hubka halista ah oo markaasi reer galbeedka ay bixiyeen iyo in ay hortaagan yihiin gargaarkii bini aadanimo ee la gaadsiin lahaa shacabka halkaasi ku dhibaateysan cabaas ayaa sidoo kale waxa uu markaasi sheegay in israa'ililaa xilligan ay ku guul daraysteen hadafkii ay lahaayeen oo ahaa in xamaas ay ka guulaysan doonaan in israa'iliinta xagjirkaa lagu hayay marinka khaze ee falastiin ay soo badbaadin doonaan iyaga oo nool iyo weliba in ay taageero caalami ah ay u helaan xasuuqan iyo burburkan ay markaasi ka wadaan marinka kaza ee falastiin maadaama caalamka guud ahaan haatan laga soo horjeestay oo markaasi la cambaaraynayaa yahuuda maadaama xasuuq joogta ay ka wadaan marinka kis ee lstin marka wasiirkan wasaarada arimaha e dibadda ee dowlada iraan wuxuu yidhi xasuuqan yuhuuda ay ka wadaan khaza iyo dhulka la haysta ee daanta galbeed iyo koonfurta wadankaasi libnaan mar hore ayaa xal waara laga gaari lahaa haddii wadamada reer galbeedka gaar ahaan mareykanka ay joojin lahaayeen taageerada joogtada ah oo yuhuudda ay markaas la garab taagan yihiin iyo hubkan ay sida joogtada u siinayaan waxyaabaha ugu weyn ee hortaagan heshiiskai xabijoojinta ee la gaari lahaa iyo dadaaladii lagu joojin lahaa xusuuqan yuhuudda ay wadaan waxaa ka mid ah ayuu yihi taageerada joogtada ah ee maraykanka ay la garab taagan yihiin yuhuudda iyo sidoo kale wadamadii reer galbeedka oo si weyn u difaacayo yahuuddan xagjirka ee xasuuqa iyo burburka ka wado marinka khaze ee falastiin dhulka la haysta eedaanta galbeed iyo sidoo kale koonfurta wadankaasi lubnaan waa tahay intaasi ayaan nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee caalamka oo aad kala socoteen shabeel janeel iya caasimada jaanel fudland haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo birayso haylmaamini subskribka aa nagu taageerta si muuqaalo caynkan oo aad u xiisa badan aad halkan uga bogatid danais maqalkeen xigana waxaan idin leeyahaysidaasys maqal dambe oo aad u xiisa badan